بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان خيارتين أهميل قصتوا جوكتان كوسو دوادة برامج كمحا عصب وعضاهانو كليا دوغا بارتين بارتين برامج كوحو كوبي دونا وراركي وقدن بي دونيدا كوبا داعاكتا كلامدي علي طول العياري وليبا كوب كنادية دونيدا اللبادة كوحو دي فاينال كعياري دونا واللوغادي وليبا كلامحي سبادنو عاوة تشيري دونا افا كاب كين غريس كو ديب لو عياري دونو wararkii ligaha Spain iyo waliba kuwa suuqa kale iibsiga kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub yaad kaga bogan doontaan tu wanaagsan qiyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusub tahay daawada fadlan subscribe no sir siina share gale saaxiibadina la wadaaga Atletico Madrid iyo habeenkii xalay toole barbaro 2-2 lagu celiyay Celta Vigo ayaa barbaraas ku celisay waqti 89 daqiiqo gool iyo gool ay ku hoggaaminayeen labada goolna Atletico waxa uu dhaliyay xidiga Luis Suarez wiilka ajiibka Yorante iyo waliba Lodi ayaa kala caawiyay halka markaasii wiilka Facundo Varane ay isagu markaa gool u dhaliyay lidiso kale laba gool bay u dhiibtay kooxda Crystal Palace marka kulamadii xalay toola dhacay ayay ka mid ahayn ciyaarahaasi waliba xitaa aad bay ajiib u ahaayeen marka leego koobka naadiga dunida ciyaaray naadi ka dhisan qaarada Yurub iyo naadi kale oo ka dhisan qaarada Afrika macnaha Champions League Afrika midda ku soo guuleystay midda Europe midda ku soo guuleystay ayaa xalay toola qoorta la isugu galiyay laba gool oo Bayern Munich iyadoo ay ku xasuuqday kooxda kubadda cagta Al Ahly ee wadankaasi Masar waliba xitaa laba gool iyo waxba ay ku guuleysteen labada gool waxa uu dhaliyay xidiga Robert Lewandowski oo labada gool isagu markaa loo wakiishay Luis Alberto Suarez xalay toola goolal buu dhaliyay waliba xitaa 16 gool buu isoo ku dhalinayaa 17 kiisa kulan ee ugu horeeya Atletico Madrid isagu ciyaar wuxuuna ku noqonayaa laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa ee nadigaas 16 gool isagu horyaalka wadankaasi Spain oga dhaliyay qarniga 20-aad hore Cristiano ayaa 15 gool ku lahaa marka leego Atletico Madrid xiliyareedkan 3 kulan iyadu ma yeen guuleysan 3da kulanna xidiga Thomas Lemar ayaa ka maqnaa midii way guul dareysteen labana babaraac ay galiyeen laakiin Luis Alberto Suarez wuxuu noqonayaa laacibka ugu badan ee xiliyareedkan dibcaha ugu badan kooxda kubadda cagta ee Atletico isoo goolashiisa lagu keenay marka la eego 15kii sano la soo dhaafay Luis Alberto Suarez xiliyareed kasta wuxuu ahaa 15 gool iyo ka badan mid keenay jira marka la eego 23kii soo bilaabay 2012 13kii ilaa 2022kii Bamford wuxuu sidoo kale noqday laacibkii ugu horeeyay Ingiriis ee 12 gool oo Realka uga dhaliya marka la eego tan iyo Robbie Fowler oo Liverpool noo ugu soo ciyaaray laakiin Leeds ka tirsan 2001 xiriirka kubadda cagta ee qaarada Afrika ee CAF ayaa si weyn u aamanaya kooxda kubadda cagta Al Ahly ee wadankaasi Masar kadib markii iyagu baniga cajiib ay soo bandhigeen kulankii wajahayeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay naga yeeleen baa leedi kuwa aanu ku faani karin isla markaana iyagu waa cajiib inkastoo laga adkaaday haddana bandhigay soo bandhigeen waxa ay ahaayeen kuwa cajiib ciyaar cajiib ay ciyaareen waana fantastic iyagu marka mayan sahlanayn marka leego nadiga kubadda cagta Al Ahly sidee u ciyaartay laakiin dad kasta waxay saadaalinayeen qaybta dambe in lagu daldari doono Karl-Heinz Rummenigge madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa wuxuu ka hadlay xidiga cajiibka ee Mohamed Salah isagoo soo bandhigay waraan qurux badnayn kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay Mohamed Salah isagu waa laacib cajiib ah marka lagu awood gaar ah buu isagu leeyahay marka lagu ugu ciyaari karo naadiyada ugu fiican dunida xaqiiqdani waxaan dhigi karayaa buu yiri isagu Messi Barcelona ayuu joogaa hore cid kale uma fakarin buu leeyahay laakiin maanta sharaf bay noqotay Salah inuu nagu soo biiray kooxdeena Salah waa Messi ga Masar hadii uu nadiyo kubadda cagta ee Bayern uu ku biirin aad ba u soo dhaweynayaa buu leeyahay Salah waa cajiib buu leeyahay sidee marka ma nin cajiib la didi karayaa kooxda kubadda cagta Manchester City shan xidig baa iyagu marka liiska ugu jira isla markaana ma saarana Sergio Kun Aguero kooxdu waa ka tagaya xidiga koowaad waa xidiga marka Man City ay doonayso xilareedkii horena isku daday Lionel Messi marka waan arki doonaa hadii ay hesho sidoo kale Erling Haaland ayay iyagu doonayaan waana xidiga labaad Lukaku waa si la mid ah halka Inter Milan wiilkooda Lautaro Martinez laga doonayo Southampton ayaa shalay tole wiilkeeda uu ku soo biiray
Danny Ings wiil kale yiraahdo nadiga kubada cagta ee Southampton ayaa markaa safkada uu ka tirsan yahay kooxda kubada cagta ee City ayaa doonaysa leeliska xidiga la tilmaamayo kooxda kubada cagta ee City inay doonayso xirka kubada cagta Europe ayaa si rasmi ah u go'aamiyay ciyaarta koowaad ee kooxda kubada cagta Manchester City iyo waliba Borussia Mönchengladbach inay ka dhici doonto garoonka Boshkash Arena ee Budapest garoonka Boshkash Arena ay ka dhici doonta ee Budapest walle markaa sababo ku aadan corona ayaa la ciyaarta kama dhici doonto halkii lagu talagalay laakiin waxay ka dhici doonta Boshkash Arena ee Budapest walle ay markaa sababo ku aadan protokolka corona ciyaartaasi lagu safri kareen walle ay markaa goobta ayaa lagu daawan doonaa hadaba waxa la soo bandhigay naadiyada faa'iido ugu weyn ka sameeyay marka laga suuqa kaliibsiga iyo waliba kuwa ku qasaaray tan iyo sanadkii 2016kii naadiga kubada cagta Man City Premier League ay ka ciyaartaa 883 milyan oo pound ayay iyagu markaa suuqa geliyeen oo xidigay ku soo qaateen 389 milyan ayaa la yahay kooxdu way ka soo heshay markaan ka soo badbaadisay 540 milyan ilaa hadda lama hayo ima Manchester United iyadoo 730 milyan bay soo geliyeen 215 milyan bay ka soo celiyeen 515 milyan ilaa hadda lama hayo Barcelona 1 bilyan ay soo geliyeen 614 milyan ayayna kooxdu markaa ka soo celiyeen baa leeyahay 413 milyan kooxdu ku maqan tahay PSG si lamida nadiga Barcelona ka sii dambeysa Inter Milan baa ka dambeysa Everton Aston Villa iyo waliba nadiga AC Milan iyo waliba Chelsea oo ku sii xigta Gunners Arsenalna ka sii dambeeyso hadaba Jamie Carragher wuxuu ku tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in dhibaato haysato isla markaana naadigan ay u baahan tahay in wax badan ay ka barato Chris Coleman ninka la yiraahdo waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay mid ay mudan tahay in la ixtiraamo maxay tahay maamulba looga dabaaldayo buulay Chris Coleman wuxuu qabaa ninka la yiraahdo Klopp inuu mudan yahay in la ixtiraamo waliba xitaa horyaalka uu ku guuleystay Jimenez uu ku guuleystay war waa waajib xidiga inuu helo buulay laakin ixtiraam buu mudan yahay Maldini wuxuu ka hadlay heshiiska xidiga Zlatan Ibrahimovic wuxuu sheegay inay u baahan yihiin hoggaamiye sida Ibrahimovic oo kale laakin iyagu inuu ugu daro heshiis waxay ku xiran tahay buu yiri jirkiisa Chelsea kulankii markaa kooxda kubada cagta Atletico Madrid ee koobkii UEFA Champions League Romania ay ku ciyaari doonaan ama Poland baa leeyahay mana ka dhici doono garoonka Wanda Metropolitana baa leeyahay sababo ku aadan qaanuunkii markaasi corona iyo waliba markaa inaan loo safri karin wadanka waliba xitaa Manchester United wiilkeeda Shola ar wiilku waa laga yaaban yahay Ronaldinho ayaa cusub wiilka heshiis buu soo saaraya kooxdu waxa leeyahay wiilka Ronaldinho miyaad aragtay canuga Shola shoola hadda fiirsataan waxa leeyahay canuga u soo baxaya waa wiil maanta qalinka ku duugay heshiiskiisa ugu horeeyay ee marka caalamiga ee kooxda kubada cagta Manchester United sidaas daradeed wiilka Shola la yiraahdo waa wiil cajiib ah wiil marka aad loo amanayo wiilka did Robert Lewandowski labada gool u dhaliyay waxay kooxda ka caawisay in iyagu finalka ay ka ciyaaraan kooxda kubada cagta ee Bayern ayaa wajihi doonta kooxda Tigres ee Mexico finalka koobka naadiga dunida ayayna ku ciyaari doonaan Manchester United waxay xaqiijisay Paul Pogba inta dabaadii uu ka maqnaan doono isla markaana kulanka Everton buu ku dhaawacmay mana la heli doono xitaa koobka Europa League la wareega 2030aad wararkii ugu dambeeyay ee tilmaamayaan Pogba barihan lama heli doono baa leeyahay sidoo kale naadiyada Europe ayaa markaa dhibaatooyin ku qaba sharciyada marka corona iyo safar la'aanta iyo mushaakil kale ayaa ka jira Europe na markaa la dhibaatooyinaysa koobka sidee laga yeelayaa hadda la isweydiinayaa shabakada France football ayaa waxay daabacaysaa war ku saabsan xidiga Lionel Messi mustaqbalkiisa waliba xitaa shabakada France football waxay soo daabacday sawirka Lionel Messi oo loo xiray xidigan fanaanada Paris Saint-Germain ah wiilka markaa waxa la yeynay kubada cagta PSG safkeeda buu aadi karaya waliba xitaa Man City war kale baa inay kaga hayaa Alphonso Davies wuxuu isagu ku fakaraya isagu 5 sano soo aaday inuu ka mid noqdo xidiga Ballon d'Or-ka isagu ku guuleysanaya Liverpool waxay haysataa markaas shax aantiyadeedu cajiib ahayn waliba xitaa keedkeedu aan fiicnayn isla markaana kooxaha kale aan gaarin sidaas buu isagu ku qowlay mid ka mid ah aliyada kooxda kubada cagta ee Liverpool waliba xitaa ninka la yiraahdo Colmore waxa uu isagu sheegay kooxda kubada cagta United inay u baahan tahay inay isbedesho gaar ahaan difaacas in kooxda meelaysa ku tagi karin sidaas buu qabaa Chelsea ayaa wada hadal kula jirta wiilka la yiraahdo Thiago Silva isla markaana raba wiilkan in kooxda uu sii joogo sidoo kale Manchester United iyadu waxa leeyahay koobka Europa League waxay ku qasbanaan doontaa in kooxda kubada cagta ee Real Sociedad ay kula ciyaarto magaalada Torino
ee wadankaasi talyaaniga ma halkii loogu talagalay kuma ciyaari doonto lugta koowaad turina bay kula ciyaari doonta baa leeyahay anyway adkaanaysa in halka ay tagaan kooxda kubada cagta ee Real Madrid Rafael Varane Real Madrid waxay ogaatay baa leeyahay wiilkeenu san doonay heshiis kale noogu dareysa markana waxay rajaynaysaa wiilkan inay iibiso ka hor inta uu san heshiiskiisa dhicin marka naadigu inay qasaarto ma doonayso baa leeyahay safka kooxdu way ka dir doonta baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay suuqa hal iyo laba ayaan iska dhihi doonaa alaba wararkii ugu dambeeyay waxa leeyahay 20 milyan buu ku heli karaya kooxda kubada cagta ee iyadoo marka Chelsea wararkii ugu dambeeyay waxa ka dhacay kubada cagta Real Madrid way doonaysaa wiilkan laakiin Chelsea ayaa 20 milyan suurtagal ah safka Blues isaguna ugu birin kasto 20 uu doonayo haddana Blues aad bay ugu badan tahay lacagaha laakiin Madrid haday ka helayso waa dhici karaysa lacagaha inay bixiso xidiga la yiraahdo Nabil Faqir isagu wuxuu doonayaa Bundesliga inuu aado isla markaana Real Betis isagu isaga tago weliba xitaa Monreal waxa wada hadal kula jira kooxda kubada cagta Real Sociedad si heshiiska ugu daro isla markaana waqti kale uu la sii joogo sidoo kale naadiga kubada cagta Man City waxa leeyahay aad bay ugu dhawaanaysa xidiga Lionel Messi si marka aad bay ugu dhawaanaya kooxda kubada cagta Man City ESPN baa sheegaya isla markaana isku day kale ay wada Man City wiilkan ay markaas ku xudxudaneyso isla markaana ay doonayso safkeeda inay keento baa la yeeyay kulamo xiiso badan baa caawa la ciyaari doona koobka FA Cup-ka naadiga kubada cagta Burnley iyo waliba naadiga kale FC Portsmouth ayaa ciyaarta dhici doonta isla markaana 8 daqiiqo sodon daqiiqo ay soo gali doonta ciyaarta naadiga Manchester United iyo waliba kooxda kale West Ham ayaa ciyaari doona Old Trafford ay ka dhici doonta waa 19 daqiiqo sodon daqiiqo ciyaarta FA Cup-ka ayaan dhigi karnaa halka kulamadii kale ee maanta la ciyaarayo Juventus iyo Inter oo kale caawa kubi 19 habeenimo oo la rubuc ciyaarta soo gali doonta Real Madrid iyo Getafe oo kale iyaguna way ciyaari doonaan kulamadana waxay ku aad u xiiso badan isla markaana kuwa aad iyo aad fantastic waa marka waa kaayo gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intee tan kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah salaam bishaaro dadweyno idinkuna bil khayrino dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka macarad Makkah in la keenay dawadii aad sugeyseen tiyaa dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jiri jirteen iskaylow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu macrad Makkah ku keenay dawadii bidaarta waaw haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato covid ama gabdhahaba ay timahoodii horkeeni kari waayaan gabdhihii kale ayaa saagoodaha waxaa daboolay dhammaan baahidaasi macrad Makkah dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa hadaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadeyn kale heshid hadda shaqsiga neeg shalay maanta khiyar sharafta saliidan near hair lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo waa bisha 2018 maalin arbacada 2019 ila socda wixii natiijo insha Allah waan la wadaagi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh khiyar sharafta meel baa joogto aan salaamaya maanta waxaan i wadaa saliidan near hair lotion bahaayo si fiican u fiirsada qoraalayaal saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo fiidiyogaasna waan la wadaagi doonaa saliidan ayaan isticmaalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh oo walaalkiin muurid abdiraxmaan maxamed waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda New Hair Lotion taas wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh anigu ah milkiilaha dukaanka macrad Makkah ee ku yaal dalka Saudi Arabia qasatan kilo 7 waxaan idin ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay kampaniga soo saara saliidda New Hair Lotion ee xuruntiisa tahay oo dalka Thailand waxaan idin ku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka Afrika, Aasiya, Amerika, Australia inaan igu keeni karno gurigiina haddii aad WhatsApp-ka shaashadda ka muuqdo anagala soo xiriirtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh macrad Makkah wuxuu si toos ah ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda New Hair Lotion ee Thailand waxaad u baahan tahay kaliya inaad la xiriirtid nambarada shaashadda ku qoran meel kasta oo aad ka joogtid shanta qaaradood si toos ah ayaa lagugu keenayaa waxaana halkaasi kugu diyaaray shaqaale loo carbiyey oo adeegista macaamiisha bishaaro waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga gaar ahaan magaalada Jeddah loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo soo dhaweynta Baano Jeddah
waxay sameysaa cunto dhadhankeedii heerkeeduba sarreeyo oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaas ay kugu diyaariyeen cuntada carabta sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda soo dhaweynta Baano Jidda, mudane Xuseen Baano Iimaan Abu.